قدوميها حسبيغا معارض كاهي ودان يقبل كاسنا اغي يحبنا كام اذا مسؤولين تسرسري حسبيغا سي ودان يقبل كا ايا كرمير كو تيغي ديغانا دا چيدالي كلمية هل داغان بير حمر ايا ديغانا كالي او دعا وغوي باري مغالا دا عير غابو كواسي واي دمان تود كسعوتو ديوان غلين تا عود بحياشا سومالي لان قوباها وقدوميها يحبنا هنكو هلين ايا سعودال كي سواي بوغدين وحي غارسيين بيا ايا شراب دادكا كشغين ايا qobahaasi diwaan gelinta intii uu kormeerka ku jiray gudoomiyaha iyo waftigiisani waxay warbixino ka dhageysteen masuuliyiinta goobaha iyo kuwa deegaanka waxay u socotaa diwaan gelin si fiican bay u socotaa ee shalaysay soo gu fiicanay 100kiiba 100 ee 100 iyo 60 baa shalaysay loo yimi gawaaridaas gaaridaan markii hore naga yar habsaabay anaga ee dadkuna si fiican bay isudu waagelinayaan inkastoo doodi oo dhawaasay sayn raaxsay oru aas naga dhaafay aan u yarnay waliba oo ni dadka ka eega iyo baahida dadka waan u joojino halka naga dhaafay boodna raacsiyeen hadda dadu waa gudsi ficil macquul ah oo dadka ay dadaal yaa bay socotaa kan waxa weey goobti doobleha diwaan gelinta si fiican bay socotaa waxay noo socotaa imka maalintii afraad waana goobaha ugu bablaashiga badan degmada Ciirgaabo laakiin soo nasiib darro waxa la yaabanahay xukuumadii oo aan noo iman oo jiidali ku dhumaalaysanaysay laakiin samata waxaan ku farxnay oo noo yimid xisbiga wadani qolo waliba sida noogu listo ayaan ugu hanbeynaynaa diiwaangelintu si fiican baa socotaa ilaa xad ilaa iyo maalinta bilaabatay ilaa maanta bilaa san qarlii bay ku socotaa deegaanka doobleha degmada meesha shurko waxaas noo yimid xisbiga wadani in u cidiyo kulmiyadoona ma hayno hadhowna waxa la tahay inaanay cod soo doonanay waxa weeye halkani dhadhindha goobta dhadhindhaq diiwaangelintuna si fiican bay u socotaa dadkuna waxa weeye shalay iyo daraad iyo damaantii afraad weeye saddexdii maalmood hore xoog buu ahaa maantana waxa weeye step step dawa aragtaan oo dadkii waa hoganaya waana soo socdaa diiwaangelintii waa ka soconaysaa si fiican waa uga soconaysaa tiradiina laga rabay wax yar baa ka raxin goobtan oo ah goobta hal dhaagan la yiraahdo goobtaasi waa goob ay si wanaagsan shaqadu uga soconayso waana maalintii afraad dadkuna waqtiyada qaar kayugu de marmar buu xidhmaayo oo dadku dib isaga noqdaa adduunkana waxa ka jirta abaar aad iyo aad oo adag runtii oo sida ay u soconaysa waa si fiican oo aad iyo aad looga mahda doobi karo dadkuna de si fiican bay u safan yihiin de annaga waa ku hambalyeelaynaa kaarka waa qaataa qos waxaan u codeynayaa xisbiga wadani ta oo diiwaangelintu tahay maalintii afraad si fiican ayay u socotaa dadku isu diiwaangelinayaa wax dhibaato ah oo nala kulmina ma jiraan waxaanu dadka ku guurinaynaa meel kasta ay joogaan ilaa isdiiwaangeliyo Cabdirsaaq Maxamuud Shirbeeye xoghayaha xisbiga wadan iyo gobolka Sanaago halkaasii ka hadlay ayaa dadka ku booriyay inay isdiiwaangeliyaan mar kormeer baan ku jiray aanu ka soo bilaabnay xabow jiidali bir xamar halkan aanu joognaana waa shurko dadablaya sanduuqeedi oo ah sanduuqa ugu horeeya marka magaalada laga yimaado sanduuqa ku xiga weeye goobi aanu marayna goobta ugu dad badan weeye oo diiwaangelintuna si fiican uga socoto dadka waxaanu kula dardaarmaynaa isdiiwaangeliya isdiiwaangelintu waxay kuu sahlaysaa inaad dooratid xildhibaan golaha deegaanka inaad dooratid xildhibaankaaga baarlamaanka inaad dooratid madaxweynaha inaad kaga aarsatid codkaaga ninkii aana doonayn kuna soo saartid ninkii aad rabtid kormeerkaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah wadan iyo gobolka Sanaag Maxamed Jaama Xasan Daadey mar waxaanu soo maray lix goobood waanu masaaka soo booqanay oo goobtii runtii goobtan ugu dadka badnayd oo shacabku uguna shacbiyad badnayd waxaana la sheegay inay shalayto in qolo wasiira ah oo dowladda kaga soo qaatay kormeer baanu samaynaynaa dhinaca ka dhaafeen halkana shacabkii jooga codka hayay annagaana soo booqanay oo u tagnay waanuna kala qayb gelaynaa insha allah diiwaangelinta marka waxaan leeyahay waa shacabkiina ha ka dhuuman inaan kulmiyo wey shacabkiinni aad madaxda u tihiin ee cashuurta ka qaadaan ee aad lacagtoodii ku baabuurta ku iibsanaysaan dhinacaan ka dhaafina u kaalay oo soo booqda saasaan u leenahay kulmiyo ku leenahay shacabkuna way dhagaysanayaane nimanka cashuur annagu cashuur ma qaadno lacagnaydi kama qaadno waxaannu annagu nahay xisb mucaarad ah laakiin nimankii cashuurta qaadi jiray ee xoolaha inaga cashuuri jiray waa kuwa shalay dhinaca idinka dhaafay Cabdiraxmaan Axmed Ilsan magaalada Ciirgaabo.